iyo mudane axmed xaaj abdi xaashi iyo laba ku xigeenadooda iyo dhammaan guddoomiyaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka guddoomiyaha maxkamadda sare xeer ilaaliyaha guud ee qaranka labada gole ee xukuumadda golahda fulinta ee ugu horreeya ra-iisul wasaaraha guddoomiyaasha maamul goboleedyada madaxda amniga saxaafadda martida kale ee xafladda nagala soo qayb gashay ee dalalka aan saaxiibada nahay deriskana nahay iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha ee xafladdan sharafta badan waa idin salaamaya dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waxaan rabaa inaan mahad gaara usoo jeediyo guddoomiyaasha baarlamaanka ee maanta xafladdan ee kalfadhiga saddexaad lagu furaayo na soo casuumay waan u mahad celinaynaa waxaan leenahay jasaakum allahu khayran khayr aljazaa mahad celin kadib hadalkayga ma badno waxaan rabaa inaan ka hadlo soomaali baan nahay federaal baan nahay dhismihii federaalka uu soo dhammaystir misaan u malaynaayo insha allahu laakiin waxaan qabaa waxyaabo badan oo muhiim ah baa inoo dhiman madaxweyne ani dastuurna kama hadlaayo amni kalena kama hadlaayo jamhuuriyadda federaalka soomaaliya hadaa madaxweyne hadaa lagu doortay shacabka soomaaliyadana madaxweyne way ku jecel yihiin annaga waxaan ka nimid maamuladii ee ay u badnaayeen shacabka aada adugu madaxweynaha u tahay ee xildhibaanada maanta kalfadhigooda la furaayaan ay matelaan baan ka nimid madaxweyne iyo dhammaan ee guddoomiyaasha iyo xildhibaanada ee ku fadhiya magaca shacabiyada aan ka nimid waxaan idiin sheeganaa waa dhibban yihiin waxay amni ma haystaan waad ogtihiin waxaan rabaa doorashana ani ka hadli maayo in laga hadlano ma qabo waxaan rabaa ruuxii hadlaaya ee miir qaba nucur uu ku hadlo qaba hadal ka soo bixi kara inuu ku hadlo degmooyinka dhiman ee ay nabadiidka haystaan sidii lagu xureyn lahaa ruuxii hadlaaya inuu ku hadlo waxaan qabaa madaxweynena lama ahaanaayo guddoomiyaana lama ahaanaayo xildhibaanana lama ahaanaayo been inaan sheegno waa naga caaraan ummad baan u dhaarannay ummaddaan u dhaarannay hadday dhimanayaan iyo haddii la deldelaayo waxba uma qaban karno metelaadeenni maxay taraysa waxba ma taraysa madaxweyne sheegasho waxba ma taraysa guddoomiye sheegasho waxba ma taraayo xildhibaan sheegasho waxba ma taraayo marka aniga hadalkayga waxaan ku soo koobayaa namayahow inaanu istaagno dadkan inaan diminka aan manaxyaasha inaan ka xurayno ani qodobkii igu muhiimsan waa qodobka waxaa ii xiga sida hadda saaxiibkaygu ka dhawaajinaya in hadal ku dheeraado ma rabo waa kulushahay meeshuna way kulushahay waxaan rabaa oo kale inaan usoo jeediyo labada aqal ee maanta kalfadhigooda saddexaad u furmaayo oo intaan soomaali aan isu keennay maamuladii dadkii matelaayey ee xildhibaanadoodii iyo dadkii guddoomiyaashu ahaana halkan keenay ee iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waadna soo casuumteen laakiin waxaan rabnaa taladaan idiin soo jeedinno inaad qaadataan annagaad meesha nagu matashaan shacabkii naga dambeeyey na annagaa matela waxaan idinka codsanaynaa dowladdan inaad wanaagga ku hagaajisaan ood ugu kaalmaysaan laakiin aad ka daysaan wax la yidhaahdo mooshin iyo hubil ridid inaad ka daysaan yaa idinka codsanaynaa shacabkii ee jubbaland aan annaga ka nimid oon wakiilada ka ahayn waxaan idinkaga codsanaynaa falligooda inaad u badbaadisaan dadkii ay soo doorteen insha allahu shalay iyagaa idiin soo doortay waxaan u malaynaa xildhibaan walba oo halkan fadhiya maamul buu ka yimid ama ha ahaado mid federaal
أما هذا ميد أقل أقل كسرها هذا أما أقل قولان شعبها هذا دمانتي وعكتي مادين ما ملظة ما ملظة مثلي سين خالي قود ماها إن مدعوضة كتابتان قدومياشي أدورتين إن كتابتان مرابان مدعويني إن كتابتان مرابان رئيس الوزراء إن كتابتان مرابان وحان إذن كعطسان إن بفضلكم شاقب أهلين حلبان نمو واصدح وكان هدي قدومه وشيغي واتقانان دستور كواد هيستان دولدا إلى عليا إن شاء الله تعالى كالمو ونقضى وناجا كولتا ليا لكن هي بالريدي دي موشن داية تاس وانجا عطسي عنان ماها وإذن كعطسان إن سلاسان إنو دانا حد ما أنت دان مدعوين الردنو أون مدعوين كلا حالك حالك كان اللي راح دواسته نجا جاري سوادوك تهين هدي قدومي اللي ردو قدومي كلا حالك كان اللي راح دواسته نجا جاري سواد تقانان كان هذا اللي كينا كان كلينو كفي عنانا اللي ما هوجا مارك إن شاء الله كاتسي ما أمبرانو أنا وعبسان كرنا أمبرانو فعلا نجا هذا إن شاء الله مرلبات يوم مرتدعات حان ذيكم هاد علينا الناس يا نوسو عزيمتين إن شاء الله هذا الكيك هدوير كولانا رالي هذا لكن وحان عصنا يا ومرمات كو عشنا يا إن لوكا عود ديك موين كرني من مدعوين كوما عنانا نايو وواجب كاكا دل كان صومالي هذا متلا هذا مدعوين وشعب كصومالي هذا نبوكو جعل يا هاي لكن هذه سنة كان انت كرني من صومالي العرين وايو أنا وحان لا يا هاي سنة دم دورش الأداء يني تجري كرين doorasho waxa lagu aadi karaa in dalka la xureeyo dalka la xureeyo dalka la xureeyo intaas hadalkay ku soo koobay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh